inaan iswar dhaamin waxaan cabashaan nahnay dadka deegaankaan nahnay waxaan ka cabanaynaa beeko in hadday dhaqaale yeelatay ee dadka inuu ku boobta rabto dhimashaan ka xignaa ayadu dhulka ma gadateen hadduusan wada lahayn waxay ayada aysan ogolayna dad ku qasbi karta ma jirto maamulka waxaan u cabanaynaa inuu beeko naga qabto beeko inay jid gooyso wallahi aysan ku shaqeeyay wabillahi aysan ku shaqeeyay haddii helicopter gadatay annagu maana gadan dhimashaan ka xigna beeko nagala qabto beeko ha joogto nimanka hantida iskale oo waxooda inay ka xejiyaan oo madaxda oo masaajid ka dhistaan rabaan masaakiinta maanta lagu dhacayaan ka midna inaan naga ceshadaan hadday berita xabadu bilaabato wallahi uusan matoor shaqeeyey oo baabuur shaqeeyey oo koronto shaqeeyey meel la arkay koronto ugu jirtana say jidkaan u geysay koronto ugu doontaa ha joogta beeko ha joogta hana nabadgeliso wanaagsan qayrtooda nagala xirta halkan oo barta YouTube kan kulana maalba nagala socotaan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dagaal dhexmara shirkadda korontada siisa magaalada Muqdisho ee Beko iyo beesha Mursade waxa kale oo soo qaadan doonaa dagaaladii iyo halka ay kala marayaan iyo weerarkii lagu qaadi rabay magaalada Ceelbuur oo fashilmay maxaa keenay fashilkaasi haddii aan ku hormarno dagaal culus ee dhexmaray sida aad dhageysateen beesha Mursade iyo shirkadda Beko deegaanka Daynile meel ka mid ah ayaa waxa gadatay shirkadda Beko taasoo isku dayday in ay macnaha meel ka samaysato marka beesha Mursade way soo baxad hubkooda soo qaateen waxayna leeyihiin anaga Beko ma nool agteena kama shaqeyn karto meel walba ee shirkadda Beko ay leedahay motor iyo wax ka shaqeynaya ma lahan kolba codka waa dhageysateen marka waxa la isku haysto waa goof ay gateen oo dhul ay ka gateen meel goof ay dhul ka gateen dhulkii ay gateen shirkadda Beko waxay samaysay jidadkii soo galay dhan ayay xirtay marka dhulkii anaga aan lahayn oo dhulka ay u dhacay leeyihiin kolba dhageysateen dagaal culus ayaa ka dhaxeeya beesha Mursade iyo shirkadda Beko shirkadda Beko waxay la wareegtay dhammaan korontada magaalada Muqdisho ayada ayaana gacanta ku hayso marka hadda meel xun ay maraysaa waxay dhan dhowr mar la fariisanay wayna noo suura gali weysay inaan xiriir la sameysano oo ay si wanaagsan inoo la dhaqmaan marka 13 jid oo xaafadayna iyo dadkii goofkii dhulkii nagala xiray ayaan macnaha dacwo ka nahay haday suura gali weysan hubkeena la soo baxnay leeyihiin dagaal ayaan ka xignaa marka shirkadda Beko dagaal ayaa dhexmari doona iyo nimanka la yiraahdo ay sheeg beesha Mursade kuwaas oo hubkooda banaanka la taagan waliba dad shacab ah oo hubeysan oo dabajeexyo wato oo qori waaweyn wato waa wax la yaabo marka dadka Soomaaliyeed waa hubeysan yihiin beelaha Soomaaliyeed waa hubeysan yihiin waa la yaab waxa ay la soo baxeen dawlad ma aha tuuto iyo waxaas dhalabis ma wataan waa dad shacab qoryaha ay wataan ma maleey kartid marka xaaladu ma sahlano shirkadda Beko waxa iskale shirkadda Hormuud waan ganacsiga magaalada Muqdisho waxa gacanta ku haya shirkadda Hormuud hadii ay ahaan lahayd qaybaha dhulalka Dar es Salaam iyo meel walba ayaga dhistay dhankaas maxalla Muqdisho iyo xooshi dhankeeda meelaha kale ilaa ex control ilaa afgooy ay isku xireen meel walba waa aragtay marka shirkadda Beko meelo fara badan iyo xarumo badan ay gateen marka Hormuud iyo Beko waa isku mid magaalada Muqdisho ayaga gacanta ku haya hadii koronto ahaan lahayd wax kale hadii ay ganacsiga iyo bajaajka la keenay baabuurta hadii aan leed shirkadda Beko iyo Hormuud Osmoto meel walba ay la wareegeen marka awood muuqato ay noqdeen hadda laakiin waxa leeyahay beelii Soomaaliyeed isku dhaceeno beesha Mursade dhul far badan ay magaalada Muqdisho ku leedahay waa beesha labaad ee ugu dhulka badan iyo ugu hantidana badan magaalada Muqdisho markii laga rabay beesha Afgaal marka dagaalka xaaladdu waa sii adkaatay dhibku waa sii batay marka isqabqabsigan waa badan yahay marka wax badan ayaa dhici doono hadii aysan shirkadda Beko xaaladda aysan xeerin nimankan arkay oo dabajeexyadii hubku wato dhasaarku dhaaranay hadii shirkadda Beko ay isku dhacaan oo xaaladdu way xumaan doontaa marka wax badan ayaa isbedeli doona waxaan leenahay inay qeyr ku dhamaata rajeynayna marka hadii aan u gudubno dhankaas iyo dagaaladii ishak ka socday mudug iyo Hiiraan wax badan isbedelay dagaaladii hadda Dhuusmareeb laga qaaday ilaa 55 kilomitir dhanka Ceelbuur la aaday oo lagu dhawaay deegaanka Ceel helay waa fashilmeen waxaana fashilay ninka la yiraahdo Yuusuf Dhagay nin la yiraahdo oo xildhibaan ah oo ka soo jeeda beesha Duduble kaasoo diiday in la duqeeyo deegaanada beesha Duduble ee ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin iyo waxa iskhilaafay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed General Odwaa ninka la yiraahdo marka Dhagay wuxuu leeyahay waa si hadii warkiis loo fiiriyo Dhagay warkiis wax badan ka jiro waana sax wuxuu leeyahay dadka shacabka ee deegaanka Ceel helay hadii la duqeeyo oo duqeyn culus lagu sameeyo waxa dhibaato badan ay keenaysaa
waana meesha uu kasoo jeedo Yuusuf Dhegey. marka wuxuu leeyahay haddee dadka in la duqeeyo waxaa ka fiican inaan weerar ku qaadno sida meelaha kale loo weerarayay, laakiin taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odawa wuu diiday, wuxuuna yidhi meeshaas ceel la helay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka oo sawirro kasoo qaadayna waxay dhaheen dhufaysyo aad u culus ka qodan. marka ma garan karo sababta dhufaysyadaas aan loola dagaalamaynin. marka wuxuu dhahay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed wuxuu dhahay meesha ama la weeraraa ama la duqeynaa, maya anagana dagaalka ma galayno bas. waa la murmay. wuxuu dhahay ninkaas dadka Yuusuf Dhegey ugaas xildhibaanka wuxuu dhahay meeshan haddii la duqeeyo dadka shacabka ahay oo deegaanka ceel la helay degnaay waa inay qaxaan, waa loo diiday. ururka al-shabaab waxay dhahan qofkii magaalada ka baxo xabad ayaan ku dhufanayna. marka dadka shacabka meesha lagu xanibay oo dagaalkii micnaha oo hortaagan oo qof bixi kara aysan jirin, haddana haddii la duqeeyo meesha dadka ku dhammaanayo waa sax in wax la xeeriyin way fiican tahay. xildhibaanka warkiisa wuu saxsan yahay sababtoo ah in dad shacaba oo meel degan oo magaaladii ka bixi waayey oo loo diiday inay ka qaxaan, qofkii baxana xabad lagu dhifanayo. maanta isheeg hala duqeeyo hadii la yirahdo magaaladii iyo dadkii dukum daakum laga dhigay wax sax ma aha. taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odawa waxaan u maleynayaa inuu intaas dhaamo. wararka oo hadda oo sameeyana sax ma aha. dagaal haddii uu dhacayo oo qaab xeerin ama hareereyn ah in loo sameeyo oo micnaha isheeg nimanka dhinacyada laga maro, ayaga marka dambe ka bixi doona hadday magaalada ka baxaana shacabka si nabad ah ayaa isheeg in lagu qaban karaa. marka ma garan kara sababta oo ugu dhiiran yahay in la duqeeyo meeshaas. marka dagaal haddii la yiraahdo ciidamo haddii la yiraahdo dowladda Soomaaliya kuma yaro, diyaarad ayaa hub iyo ciidamo lagu qaaday, ciidamo kale fara badan dhulka ayay ka baxeen. Jacfar iyo xildhibaan Jacfar iyo Ibrahim Dheere nima la yiraahdo ayagana dagaalka way ka qayb qaateen oo halkaas ayagana tageen. horey waxa u joogay isheeg xildhibaano iyo wasiiro kale. marka ma garan karo ciidamada way isugu tageen meesha ugu yaraan 2,000 3,000 oo ciidan way joogtaa. ma garan kara sababta uu leeyahay magaalada ceel hele waa in la duqeeyaa. marka khilaaf weyn ayaa ka dhashay. dagaalkii halkaas lagu qaadi rabana fashil ayuu ku dhow yahay. dowladda Soomaaliya weli Xasan Maxamuud oo dalka soo gaarna weli muusan soo faragelin. magaalada Dhuusamareeb oo 55 kilomitir laga aado dhanka Ceelbuur oo dadaal badan muddo isbuuc ka badan dagaal socday oo la sii dhawaanayay, haddana 55 kilomitir waa loo soo laabtay Dhuusamareeb dalka la soo yiri. ciidamadii wixii dhanba waa la soo kala cararay. jidka intay soo jireen ee ku soo jireen jidka loo galo qarax iyo waxba lagu weeraray oo ciidamada qaar baa ka dhaawacmay, hadda Dhuusamareeb lagu daaweynaya. xaalku ma sahlana. marka shaqadii la qabtay iyo wixii dhanba waa fashil oo ka kacal leeyahay. dad fara badan ayaa saadaalinayeen in dagaalka iyo kacdoonka faraha badan oo ka fashilmi doono dhanka mudug, sababtoo isqabqabsi ayaa dhici doona ay dhexeen. dad badan oo siyaasiyiin ah oo waxgarad ah oo wax fahansan waxay dhaheen qaabka Ceelbuur iyo Xardheer lagu qabanayo waa fashilmi doonaa. marka hadda fashil ayuu ku dhow yahay warka, sababtoo magaaladii baa hadii lagu soo laabtay oo 60 kilomitir oo dagaal weerar lagu qaaday laga soo laabtay, isla gishala galab laga soo baxay, xalana Dhuusamareeb lagu wada hayday. wax dagaal iyo wax dadaal ma iska socdo ma lahan. kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed ay sameynayeen dhankaasi mudug fashil ayuu ku dhow yahay. shacabka kaligoodna ma sameyn karaan. xaaladdu wax badan iska bedelayo. dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada ugu badan iyo tayada ugu badan laga sugayay oo ciidamada haystay waa ayaga. taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed waa ninka dagaalka hogaaminayay. marka haddii mar xildhibaanka iskhilaafeen Odawaana waa xanaaqay, ciidamadii hal mar oo soo saaray 60 kilomitir oo muddo isbuuca loo sii tallaabsanayay waa isku dhamaatay, fashil ay ku dhamaatay. dowladda Soomaaliya inay wax soo dhaxgashaa fiicnaan lahayd oo san wax ay ka bedesho dagaalka iyo ciidamada xalka ay wax marayaan in dib loo qasaariyo ma ahan. shacabka Soomaaliyeed go'aan ay gaareen gobolka Hiiraan waa aragtay sida looga xoreeyay. waxaa kaloo shalayto ayadana dagaal lagu qaaday deegaanka Buqa Aqable, waxaana la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda gacanta ay ku dhigeen gaari way ka gubeen ururka al-shabaab sida ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. marka dadaalku meel walba ay ka socdaan, laakiin reer Hiiraan way ka go'an tahay, guul ayayna ka gaareen. Hiiraanna gacanta ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kusoo laabatay, laakiin dhankaas mudug fashil ayaa ka jiro. wararkeena wixii kusoo kordho Hiiraan hadda guusha ay gaarto u jeednaa, laakiin mudug fashilka ka socdo iyo galguduud dagaalada lagu qaadi lahaa fashil badanaa ka socdo. waxaa kaleeto ayadana hadlay ninka loo yaqaano Taliya Shub, wuxuu dhahay ciidamada hadda lasoo burinayo ururka al-shabaab oo naga dhankeena baa bakool loo soo burinayo maxay tahay dhah may dhankaasi gaalkacyo iyo buuraha galgalo may u eryaan oo may Hargeysa oo soo abaabushay maxaa la yiraahdaa ciidamada shabaab may ayaga dhankooda u eryaan kulaha Hargeysa soo abaabushay. dad fara badan ayaa dhihi jiray Hargeysa dhankeeda laga soo abaabulay ururka al-shabaab. TOC adkeeyay wuxuu yiri ururka al-shabaab Hargeysa laga soo abaabulay. hadda si u fiirsan wararkaas wax badan ayaa ka jiro, sababta Hargeysa dhulkaas Soomaaliland dhan qarax iyo dagaal kama dhaco, dhibna kama jiro. koonfurta Soomaaliya ee marba dhibaatada ka jirta. dadka shacabka Soomaaliyeed weligeed way xaman jireen ay dhihi jireen dhankaas Hargeysa baasha laga soo abaabulay. haddana warku si cadaanaya Taliya Shubna wuxuu leeyahay Hargeysa dagaalka laga soo abaabulay. marka ururka al-shabaab
halkaas ma loo eriyo dhahay anaga dhankeena markii lasoo marka inta anaga noola soo eri lahaa anagana waa u diyaar garoobeynaa oo dhahay dagaal ayaan gelinaa marka khayr iyo wararkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna waxaan ka codsanaa youtube-kana subscribe iyo like share dinana wadaagtaan tani kulanteeda dambe xiiso waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.